Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa habeenkii xalay ha soo gabagabeeyey tartankii halabuurka ganacsi ee ardada jaamacadaha Somaliland. Xaflad si heer sare ah loo gaarsiiyey oo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey saddexdii guuleyste ee ka soo baxay tartamayaashii 20 mashruuc ku tartamayay kana socday 11 jaamacadood oo dalka ah. Ugu horreyn waxaa halka kelmad kooban oo ku saabsan geedi socodka tartanka ka jeediyey Mubaarak Ibrahim R. Barnaamijkan waxa uu bilaabmay shan sano ka hor. Fikradda runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday waxaa la sheegay bankiga caalamiga Premier Bank in runtii bankigu si niyad ay ku niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu soo dhaweeyay barnaamijka isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi. Waxa kale oo muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iska daba maray gaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta Cabdirashiid Ibraahin iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale. Caqabadaha runtii dhalinyarta haysta marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way farabadan yihiin. Marka in la xal loo helo oo la helo cid ku dhiirata in la maalgeliyo halabuurkooda waa arrin runtii bogaadin badan. Banka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in shan sano ka hor isagoo weliba cusub wadanka ku cusub inuu hawsha daahfuray. Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqon barki bankiga oo caddeeyey shantii sano ee u dambeeyay runtii inuu bulshada ku soo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag uu ku joogo dhalinyarta halabuur kale. waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay Cabdi Yuusuf Aar iyo Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid ah garsoorihii tartanka halabuurka. Guddi ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso. Guddi ahaan farxad gaar bay noo tahay caawa oo kale inaan aragno dad ka mid ah dadkii na hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayna dadku ayna weydiiyaan war maxaad su'aalaha ugu adkeynayseen, war maad ka khafiifisaan. Sida oo kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank oo ka hadlay ujeedooyinka uu bankigu u fuliyo barnaamijkani. Guud ahaan ujeeddada barnaamijku gaar u ah runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn, ujeeddadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ay jaamacadaha ka barteen ay u beddelaan wax la taaban karo, oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray inay u beddeli karaan wax practical oo hirgeli kara. Guddoomiyaha bankiga dhexe Cali Cabdulaahi Daahir iyo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdulaahi Aare ayaa iska daba maray barnaamijka tartanka halabuurka qiimaha uu leeyahay dhalinyarada. In laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eeg yahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo skiimkana ee la ballaariyo aad iyo aad baan u taageersanahay. marka barnaamijkani wuxuu koob dardar gelinayaa in dhalinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday afar sannadood ama dee ka badan tacliin ku soo jiray in ay madaxooga toojiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midhadhal ah. waxaa la abaalmariyey sahal monetary fuel consumption system oo ku guuleysatay kaalinta koowaad kana socotay jaamacadda Gulis waxayna heleen 9,000 dollar, halka ay kaalinta labaad galeen Taya Acare and Medical kana socday Adal Medical University Borama waxayna ku guuleysteen lacag dhan 7,000 dollar, halka ugu dambeyn la guddoonsiiyey tartamayaashii kaalinta saddexaad ku guuleystay Super Clean Service kana socday jaamacadda Badar waxaana la guddoonsiiyey lacag dhan 5,000 dollar. ugu dambeyn waxaa xalfadaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seelici.
bangiga premier banka iyo mubaarig aar oo fikradani isla kaashaday oo muddo soo wada runtii oo tirtirsiiyey ama maarta dhalinyartii maarta aqoonyahanadii fursad u furay inay ku tartamaan hal abuurkooda iyo sida shaqo u abuuri lahayeen waa mid aad iyo aad duqiya badan. Hay-ad kasta oo ama bangi ahaato ama hay-ad kale ahaato ama nin shacbi oo maalgelin wanaagsan sameeyo shaqo abuur sameeyaba runtii wax hawl anaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas-uulka maarta ay la saarnayd iyo wax ka qabtay runtii. Xamse Xadaari, CBA TV.